ورحمه الله وبركاته صومالي محمد ملك استو اجوكتان كسو نواده موقال كساف معلومات انفورميشن انا لو بانين داوديك شرفت لديدي وكو حيسك والله كن اسك فيعن اللي اسك اوغاد او دير لبس كان عيد حتى ما داركين عيد وناكسن حتى وانا دي ويس اناد عاسيته داوديك شرفت القف اكل الى ابو جعل هيا تا او اكا سو داهي تاسنا وخي ودغمتا انا عاسي اهي ام سوري داوديك شرفت للريال جلنتي وينيده قادنيسا الحمد لله وكو غوليسن حالك ولاالين فلسطين اقرب استاغنين انكستو انا لدي كرين غوشاس اني تا غوشي اربني لكن الحمد لله حالك لو سوقنا بقولكيبا بقول وي كفي عندها هديرت سوشيال ميديا اسو ديغا غار هان انستغرام كمركا داد يغ سو درسان انستغرام ك هوسد اودكتيد هوسد كهليسا معلومات كا غرين سوق امو قالك دمهينو دا وديغ شرفت لا شيكه اني وسي توس او بلاباي لكن سوق والله واكو خيس هورت ديدي سيكل يلا بها كو وخيس اي ورن سيته ايدي ايغا ورن بل مخاسميس انتي ادي انتي كو سو دماشا ديدي اي شيك والله كدبني انتي ادي سوري هذا عيد انستغرام ك حتى انت سو دكتي تاغ واي سو دي ويس ديدي وح ديدي سلام يا حيسو يا انا كو هب اسسينا كدب داوديه شرفت له وقتي و يا 1980 يا كودي ميشن اي تهي ساوث افريكا وحا لو دغن يها ايان وايتلي يا حاسكي شيرمن وايتلي داوديه شرفت له ديدي ارغاس واو حيسي داوديه شرفت له marka ku dhahay ساوث افريكا 1980 يا كودي وحا رابه ان اوغاتيد لبدوده ان اسقمان اين اسلا نوليهن ايغو كسو هورجيده ثلاث قانون او اساسي اه او دولده او يال قانون ك كوود او يها غورك اسكو قسن او كسو هورجيده ددك ان اسكو جنسيته اهين ان اس غورشدان تن لبد او يهي كهورتغ ان شحمده كوخها قوميدها او كهورتغ اي قف كستو عاد ان او سحرير جعيل لسمين كيرين قف كله انا عدنان اهين كان صدحادنا او يهي قانون ك دولالكا غاركا اه او اح قوميد هبل او ميشاس دكتو مسو غوري كرتو او مدغي كرتو قوميد هبل ميشان كلا اي دغنته او دير هورت الحمد لله وبكان سنينتا مقنيد بلايا اللي لما مقنيد اوي نيلسون مانديلا يو حريتي يو ساوت افريكا دي ان قنا اوي بليس داو ديغ شرفت البليس هورتا وحيس ان اساس يغشيد هورتا وحيس داو ديغ شرفت الانيغا كما هاد لو يي ساوت افريكا دي نيلسون مانديلا وحا كا هاد لو يا ساوت افريكا دي لو يقاني دي ابارتايد او كنت اجنيد اون كو ديسنيد نظام مذهب كلا سوء ولي بقينونك وشيغا اين الدستور كو قرنتا كون سقال بقول افرتا نيسي ديدي لبدا مساكين تا اسجع اللوضو دي ويس لور دين وحي اذن بوتسوانا حقا اسي اسكو قرسي دين تودبا تميدي كدي بنا وحي اذن يو كيسي حقا سوغونا ولا اذن لكن داو ذي هيغا شرفتا لميل كاستا ادون كا دلكي هوي وميل اد احي سيسيد او اذا كمار من رياضو ذا وحي اهد اني مر ان دلكي كسو نقضان ساد افريكي اجايا مستر وين لما يشا شاكد او مهري الرئيس الوساري هي مسج دار وقري وقعد سناي ان اي دب اقيمين كسمايان جنسية ديسة وحورا بانو كبح قوميدي وكل شيء وانين عد نيك مقعيسا لدها وايدلي محاكا في ليسا داود وحو ربا انو نقضو نان وايت وحو ربا انو اسكبه دل قوميات اي جنسيات او كرد شي او لكن دورانين او نقعنا او ساكولا هين قوميات او كرد شي او نجويس كا اساقا اسكالا هين واد كرد لات وحي واحد اذيق ما انتو حكمي كرتيد ماها او ربا انو بدلو سو سنة بدأه ولا نو لاو حاس كيس داو ديغ شرفت له والله وحاس لها جعيد صفيه تسمو رال له الا يسغا شمايدي داو ديغ شرفت له ساوث افريكا ساسا هي ودن كو ديسن ميدب كلا سوعه داو ديغ شرفت له هداسي او فيريسيد فكرده عرقيقا وحوغا وحلا ليابا وح اديغا ادا دورنين حبت جو انا انا كغاري كرين ا لوغو خوغمايا اما كلر كاغا ها اهادو اما دير كاغا ها اهادو اما وجيغاغا ها اها وا لوغو خوغمايا بيل اسكرفيد بوغي وقري ذا كي كونسبتس ان بوست كولونيال ستاديز وحو دهي فكره ده اسيركا وحي لا حرير سنيد سي ادا غوليبا بلاوغي غوميسيغا وا ودمدا ويسترينكا ماركاي نو تشتن او لو يقانو كولونياليزم اصلا اي تاي دولدهان وحي وباهين اني كو سوروغان حكم كودا اخلاقي دولدهان كلا ايغو اوودسناي وح لا دهو باينريزم تا كوركا باينري اونا كو ديس asagane please dhageyso aniga waa ilbaxsanahay adigana rirbadiya tahay sidaas la yigeed aniga waxa uu imaaday in dhulkaaga qabsado aana cilmi ku baro aindhaha ku furo rirbadiyeyo inkastoo ay adag tahay xogaa si aad loo firsho way ugu adag tahay laakiin ilaahay hay la garab galo waa sameynaya ma fi mushkil oo taasna loo yaqaano the white man's burden uleyska haysto ninka cad taa wadaaga sharafta muddo kadib wadamada westernka waxay bilaabeen ayaga dhanba inay rabaan inay dhisaan qaab dhismeed oo bani aadan ka dhan ay ku jiraan su u support gareeyo ama u caawiyo gumeysigooda qaab dhismeedkaas ay ugu talagaleen inay dhisaan kor waxa saaran ninka cad yara saaxiibana sheekooyinkan oo kala markuu maqlo wuxuu dhahaa in dhaadka ma jir buu laqay xataa waxay adeegsadeen cilmiga iyo science-ki say u support gareeyaan fikradahooda 1800 caalim faransiis la dhaho George Courier fikradu wuxuu la soo baxay oo ah bani aadanka wuxuu u kala baxaa saddex mid waa madaw mid waa cadaan mid waa jaalo sida bani aadankiinu asaga abuuray suuraba uu soo soconaya ka war niyo wallahi cadaadankan waa inda adigii qof kastaa wuxuu bilaabaa asagoo mowduuca ka hadlay inuu fikrado iyo stories iyo waxyaalo khuraafi ah de inuu la soo baxo Charles Hamilton Smith kun sideed boqol afartan iyo sideed buug uu qoray oo la dhahdo The Natural History of Human Species iyo Robert Knox kun sideed boqol kontonki The Race of Men ayaga dhan waxaa kasii horeeyay David Hume daawadeega sharafta leh David Hume waa David Hume yani
intii taqaanaa taqaana saa dareemaya ma taqaanid laakiin intii taqaanaa taqaan buuguu qore oo la dhaho national characters uu leeyahay aniga waxaa aaminsanahay madmadowga iyo dhammaan bani aadmigoo dhan in ay si natural ahaana ay cadcadaanka oo dhan ay ka liiteen laakiin 1804 buuggii saameyntii ugu weynaa lahaa aa soo baxay buug ku saabsan qiimeynta qowmiyadaha waxaana ka helay dad caana sida hitler iyo nietzsche essay on the inequality of human races waxaa qoray arthur de gobineau buuggaas keliya muusu ujeedeen in ay cadcadaanka ka sarreeyaan ayna ka sharaf badan yihiin ayna ka cilmi badan yihiin madmadowga iyo eeshiyaanka bas buuggaas cadcadaanka laftirkoodii u kala takooray yacni adiga waa caddahay waa caddahay keliya maaha cadcadaanka qof waa cad yahay looma geli karo hadhowti waxaa ku xiga cadaan iska caadiya iyo hadhowti cadaan oo maaragtay wax yariis madmadowga iyo eeshiyaanka keliya ka sarreeya xataa wuxuu kala socaa cadcadaanka wuxuuna dhahay isirka ugu sarreeya oona ugu fiican waxaa waaye aryan odayga sharafta le waa isirka hitler dabcan markuu ninkaas buuggaas uu qoray wuxuu dhahay aniga of course isirka ugu sarreeya ahay arya ahay hey asdijino qof kastaba buuggu iska soo qoraya waxyaalu qiimeynaya wuxuu ku leeyahay isir hebel ama qabiil hebela ugu sarreeyo aniga ayagaa ka tirsanahay cunsurinimo meel ay ka gaareen waxay ujeedeen isirka ari hadduu qof aana aryan kale ahayn uu guursado aana qabiilkiisa ahayn inuu isirkaas dhan uu naga hal laabaay marka qof aan anaga ka ahayn ma rabno waa dareemi kartaa dhibaatooyinka noocaas oo kale communitygeena soomaaliyeed inuu haysto marka waa kor maraya keliya xoogaa kuma sii adkaanay qabiilka ah ari hadday rabaan quruxdooda iyo awooddooda iyo aqligooda inay haystaan waa in ay ayaga isguurguursadaan keliya xataa UK markay joojisay ganacsiga addoonta qorayaasha qaarkood iyo mufakiriinta waxay u jeedeen inay tahay fikrad aad iyo aad u qaldan addoonsiga waa wax fiican naga dhaafayaaqa waxdan ka addoonsanaya tusaale ahaan 1849 buug uu qoray Thomas Carlyle occasional discourse on the negro question inay addoonta ka shaqeeyaan beeraha cadcadaanka oo la garaaco oo la gumaysto umuuse arkaynin inay tahay wax qalad ah tusaale kale Rudyard Kipling wuxuu bilaabay inuu dadka ka dhaadhacsiiyo uuna suuq u yaalo wax la dhaho the white man's burden oo ah shaqadeenna waxaa waaye shucuubtan reer baadiyayaasha ah oo indhaha isku haysto inaan ilbixino annakay shaqadaasna saaranta culayskaas anagu kuna saaran yahay daawadeega sharafta la dagaalka adduunkii labaad militariga maraykanka cadaanka iyo madmadooga uu kala saaray diidi kala soc meel ay gaareen isbitaalada dhiigga labay ahaayeen kaas waa madmadowga kanna waxaa waa cadcadaanka dhiiggoodana ma soo galo keenana ayaga ma galo waa saxsantaha xoogaa waa wax lala yaabo laakiin maxaa ka filaysaa dowlad oo basaskii iyo xataa masquulihii caanka ahaa ay dadka ku kala soocayaan meeshaan waa cadcadaan meeshaanna waa madmadow Please, no. Maantan waxay ku leeyihiin we support democracy around the world. Are you fucking kidding me? Cunsurinimada iyo midabta koorka iyo waxaasoo dhan suuq fiican ay lahaayeen gaar ahaan qarnigii 18-aad iyo qarnigii 19-aad. Markaasna waxaa la dhisayay wax la dhaho scientific racism. Cunsurinimo loo daliilsanayo cilmiga. Ayagoo adeegsanaya cilmiga iyo luqadda. Inay isirada qaarkood ay xoogaa ka fiican yihiin ama ay ka xun yihiin isirada kale. Ayagoo kaliya qiimeynayaan hidiya dhaqanka iyo qaabka uu qofka jirkiisa u dhisan yahay bas. Iyo habdhaqanka. Alxamdulillah waxaa jira culamo kale iyo mufakiriin kale oo fikraddaas boqolkiiba boqol ka soo horjeeda waxaa ka mid a Framboise buuggiisii oo qoray 1911 The Mind of Primitarian uu dhahay ma jiro xiriir u dhexeeyo isirkaaga iyo hidiya dhaqanka iyo luqadda wax u dhexeeya ma leh qalfoofda maskaxdaada say tahay iyo dadkii kaa horreeyey qalfoofda maskaxdooda say tahay ilbax ahow reer baadiye ahow maskaxdaadi waa isla meeshii mana jiro wax ah ilbax ama reer baadiye wixii dhan waa isla meeshii adigaa waxaas keliya u jeedo wax ay maskaxdii ama cilmigu uu sheegayo ma aha ma jiro aslan maba jiraan wax la dhahane isir nadiif ama isirka sarreeyaanahay maba jiraanba iyo dad qaarkood sida Alexis de Tocqueville magaciisa hadda qadaa laga raalli ahaado oo aragtida de Gobineau oo ka hadlaysay in aana la iswada lahayn oo la kala sarreeyay derbiga ku garaacay masaajidka ciyaarta nooga daa Faransiisu ahaa u maleyn maayo inuu dhahay masaajidka ciyaarta nooga daa laakiin waa iska qaado marka daawadeega sharafta leh fikradaha ku saabsan cilmiga oo kasoo horjeedo midabta koorka iyo midab kala sooca oo caddaynaysa fikradda isirka iyo qabyaaladaba inay tahay waxyaalo oo aan waxba ka jirin oo aana asal fiican lahayn awood ma u lahayd inay joojiso xasuuqa daawadeega sharafta leh anigoo ka xun ah waxaa ku leeyahay maya on the contrary way ka sii dartay way sii bateen fikradihii iyo ku dhaqanka qabyaaladda xumaatadii ugu weyneedna uu bani aadan la kulmo waxay ahayd qoomiyaddii iyo sayenskii iyo cunsurinimadii oo isbahaysteen oo hal gacan noqday daawadeega sharafta le meeshaas waxaa ka dhalatay jarmalkii hitler naaziyiintii haddaad rabtid inaad samaysid justification oo aad rabtid inaad dhul dhacdid ama aad dad badan hal mar aa baabi'isid aa xasuuqdid waxaa la imaanaysaa fikrad oo xoogaa gadmayso dadkaana ka gadaysa sida uu sameeyey columbus markuu aadayay maraykanka fikradda uu la soo baxay waxay ahayd dadkii indiyaanka indigeneska ahaa oo meesha deganaa in ay dadka hilibkooda cunaan waa dad cun intaysana cunin waa inaad dadkaska uga siinaa wax ay cunaanna male waa dad iska nool laakiin fikradda dhulkaas la qabsan lahaa waxaa waaye dadkan kale wax u jeeda waa inaad dadkan nacsiinaa marka fikradda maxaa waaye dadkan dadkay cunaan hilibkiiyay saas u cunaayaan marka waa maymay waa inaad ka uga siinaa fasaxa unahay kawa uga siin karnaa justificationkaas uu sameeyey dadkii uu ka gabay taasna waxay u fududeysay qarnigii 15-aad intaasoo kun milyan qof inay ka uga siiyaan
si basiid qarnigii 20aad bilowgiisii Jarmalkana sidoo kale saddex meelood meel shacabka Namibia Herero way baabiyeen 1904 ilaa 1907 bas saddex meelood meel dhan ay baabiyeen unsurinimada iyo midabta koorka iyo isir kufaanka iyo waxa soo dhanba wax waxa waaye mar hore jiray wax cusub oo maanta arkayna ma ah dawadeega sharafta leh unsurinimada waa wax jiro amel kasto ku arkaysa waxa ku arkaysa buugaagta waxa ku arkaysa filimanta waxa ku arkaysa dacayadaha hatta waxa ku arkaysa banooniga qof madaw oo la caaynaayo oo qof moosa lagu tuuraayo oo codadka danyeerka la dhanjinaayo iyo dhibaatooyin dhab oo maanta jira waxa kamida wax la dhaho xenofobia oo ah cabsiga ajaanibka iyo dhibaatada ugu weyn oo bari ka maadan ogahay inay weynaan doonto waa wax la dhaho islamofobia yaani qofka muslimka ah muslim oo muslim mataa ha isoo dhawaanin phobia ka qaba bilish muslim naceeb heer uu ilaa qof masaajid intuu dhex galo oo tobanaan qof ka uga sii asagoo hal u xabadeenayo xasuuqa asagoo geysanayo oo haddana sii duubaya New Zealand aqliyadaha noocaas oo kale ah Sainsbury waxay raadiyaan qof oo dhibaatooyinka iyo cubka ayaga haysto qof ay saaran wax kasto xun xawa iska leh wixii xirfad iyo xarake ay ku jirtana xamaada iska leh iyo aqliyad kasto fiicanba inay iska dhaadhacsiyaan inay ayaga leeyihiin tan ugu muhiimsanna xaqa nolosha inay ayaga reebtaan iyo wixii ayaga ka duwana inay baabiyaan cunsurin ma way jirtaa laakiin annaka ma arkin say uga jirto wadamada westernka oo waligoodna ku taagnaa aniga saxsan adigana waad qaldan tahay reer baadiyo ugu dambeyntii daawadeega sharafta leh meeshaana kusoo gabagabeynaya haddaad jeneralka ku cusub tahay subscribe dheh muuqaalka wiiga soo socda si uusan kuu dhaafin haddaad jeneralka hore u joogtana sharciga waa taqaanaa macluumaadka meesha laga keeno aqri daawadeega sharafta leh ereygan waa u xiisa xataa wallahi inaad dhaho doqoni kuma salaantan hadday ku salaantana kuma soo martida laakiin doqoni waa naqaana marka u tagtid aad ahayd gabadhaana kaa soo doonaan waxay ku leedahay annaka qabiil hebelnima soo galo doqontaas hadday ku soo martida daawada kuguma fogaato hay waa ku maqlay ma xusuustaa gabadhii ay doonayseen oo qabiil oogeysna lagu soo diiday ha ku xumeyn uuray leedahay